waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo. Soddon sanaanu ahayn ma taqaanay dad dowladdaana. Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya. Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wadahadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan. Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto? Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga aaninsado go'aanka ay dhowaan maxkamadda dambiyada dagaalka adduunka ee ICC-da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeyma ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo ka soo horjeeday Mr. Ruto. Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso. Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray. Jidka adoo socota liska dilaayo, liska kaaxiraayo, had ayaa xorriyad weyn helnay. Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjooga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto. Malayga aada loo iibsadaa boqolkiiba boqol. La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا شقيم هاي قدر انت مدن ملك استون قد داون ايسان وامر كلي برنامج كا مانتا ايو سومالي كيبل او دن كاق ايمان ايا حرون تدحية تلفزيون سومالي كيبل اي مقالة لندن قد بدا انو دي كوكو هاينا برنامج كا وحا كم ايدا اسيما كوكو لقول ايا مقالة قردو او لفيل ايو ان ودا هذا اللو ان اسيما دا ايو توابك سومالي ايدا انا يقب اللامان مقالة قردو dhinaca koonfurta oo ilaa iyo hadda isimada gaaray isimo ay gaareen walow isimo badan ama duubo badan oo caan ka ah koonfurta Soomaaliya aan lagu arkaynin magaalada Qardho. Warbixin ayaan arrintaasina kaga haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah Somaliland duubabkeeda ama ay raadee salaadiinta Somaliland oo runtii si weyn uga soo horjeestay qaabka madaxweynaha waddanka Jabuuti oo u soo dhaweeyay madaxweynaha Somaliland oo ay sheegeen in heerkii ay filayeen heer aad uga hooseeya uu u soo dhaweeyay. Waxaana idin haynaa mid ka mid ah salaadiinta Somaliland oo arrintaasi ka hadlaya. Waxaa kaloo qodobada ka mid ah Shariif Xasan Sheekh Aadan oo la filayay inuu soo gaaro magaalada London oo dowladda Britain gaar ahaan safaaradda Nairobi ay ku wargelisay in aanay muhiimad gaar ah siinaynin socdaalkiisa magaalada London ee ay uga muhiimsan tahay inuu dib ugu laabto oo xiisadaha ka aloosan dhinaca siyaasadda uu qaybtiisa ka qaato sidii loo xalin lahaa, iyo shirka madasha oo ka soconaya magaalada Muqdisho iyo qaabka u socdo iyo hoggaamiyaasha oo aan u dhammayn iyo baarlamaanka Soomaaliya oo mar kale dib u dhac ku keenay ansixinta shirkii lagu go'aamiyey 12-kii bishii la soo dhaafay magaalada Muqdisho. Warbixintaasna waan idin haynaa. Magaalada Jowhar waa cagajiidaysaa shirkiisa ilaa iyo hadda wax go'aana iska badaaye wax dhaqdhaqaaqa oo muujinaya in dhismo halkaasi uu ka dhici karo ayaan ka muuqanin. Haddaba walaac badan ayaa waxaa ka muujinaya isimada iyo dadka ku dhaqan magaalada Jowhar, kuwaasi oo sheegay inay u arkayaan in shirkani ay wax ka qaldan yihiin. Haddaba waxaan idin haynaa warbixino kala duwan oo ku saabsan shirka magaalada Jowhar. Madaxweynaha Soomaaliya oo su'aalo kala duwan dhallinyaro Soomaaliyeed oo muddo madaxweynaha la'aa meel ay wax ka su'aalaan oo fursad u helay, kadibna su'aalo ku boobay. Su'aalahaasi ayaan idin soo bandhigi doonaa qaabka dhallinyaradu dhaliilaha ay qabaan iyo madaxweynaha oo aan lagala gaban wax alla wixii su'aalaha oo dhallinyaradu ay weydiin lahaayeen. Qodobkaasina waan idinhaynaa daawadayaal. Beesha caalamka oo walaac ka muujinaysa qabsoomidda doorashada 2016-ka, golaha ammaanka oo qaramada midoobay oo madaxweynaha ku tiqtiqsiinaya inuu go'aan qaato haddii xataa baarlamaanka uu diido. Waa mar kale iyo barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Barnaamijkan waxaa fudeeyey kampaniga ama shirkadda lagu magacaabo Nilis Furniture Design. Waa dukaan casri oo caalami oo ku yaalla xaafadda Edmonton ee magaalada London ee waqooyiga magaalada London.
waxa hadaba dukaankan laga leeyahay wadanka Turkiga waa dukaanka ugu alaabta wanaagsan dukaamada Turkiga ee ku yaala wadankan UK hadii aad doonaysid jeef raaxo leh alaabta xafiisyada alaabta guriyaha intaba la xiriir taleefoonada shaashadda in kaaga muuqda farada la dhaafi karin nails furniture design idin sameysa bishamay miiska qaxwada oo bilaash ah iyo fadhi hadaad gadato ha ilaawin konton qiimo dhimis ah iyo miiska qaxwada bilaash ah alaabti ugu dambeysay 2016ka design cusub iyo sameys cajiib ah si fudud u bixi ilaa 48 bilood deyn aan riba lahayn iyo jiifafki ilmaha nails furniture design idin heeso oo tayo sare leh keenistii rakibidii bilaash ah ilaa iyo meel kasta aad degan tihiin UK da la idin keenayo 7 maalmood gudahiis haddii tan daqsi naga soo gaar sidaad u hesho alaabtan Nails Furniture Design 273 4 Street Edmonton Nails Furniture Design nolol raaxo leh waa tahay daawadayaal iyadoo waqti yar uu ka dhimanayay waqtigii loogu talagalay in uu dhaco baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa muuqanaysa oo ku beegan 20ka bisha August ayaa waxa muuqanaysa in baarlamaanka Soomaaliya wali uu ka biyo diiday yahay in uu ansixiyo go'aanadii ay wada gaareen dawladda Soomaaliya maamul goboleedada iyo xubnaha beesha caalamka go'aanadii ka soo baxay magaalada Garoowe ayaa qayb ka mid ah waxa ay diidan yihiin aqalka sare qaabkiisa oo kulli ay ka wada biyo diidan yihiin intooda badan haddaba maanta ayaa la filayay in dooda la galo hase ahaatee dib u dhac ayaa ku yimid iyadoo ay muuqato in xubnaha maamul goboleedyadu ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho oo ay arrimahaasi uga wada doodayaan haddaba daawadayaasha qeybaha qadarinta mudan qaabkii guddoomiyaha baarlamaanka oo maanta u xiray ay oo dibna ugu dhigay ayaan idin soo gudbin doonaa iyo hadalkii uu halkaasi ka jeediyey waa in xildhibaanada aan u soo jeediyo in arrintan ay tahay arrin masiiri ah oo aad muhiimad gaara u leh ummaddeena iyo dalkeena iyo horusocodka sida aan uga badbaadin lahayn dhibaatooyin kale waxa ay ila haboon tahay in arrimahaas ay u kala yaalaan iyo shuruucd idin hortaalo kulligeeda sida ay xildhibaanada qabaan waa u wada jeednaa waxaase aan ku talinayaa in aanan ku degdegin oo aan u talo ballaarsanno qolooyinkii kale oo talooyinka nala wadaagay ayagana way fadhiyaan waxay naga codsadeen in maarta in muddo ah ay arrimo ka shaqaynayeen ay shirkoodan hadduu u wada socdo in fursad aan u siino ilaa maanta ilaa berito in maaragta ay wixii oo aan ku wada midoobi karno aan ogaadno marka maanta aan shirkeena dib u dhiganno ilaa berito haddii la yidhaahdo inaa saa igu raacdan aan jeclahay aan tababarsano waaya shirku waa noo xiriir maase waa tahay haddaba sida muuqata guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa shirkii golaha ammaanka ee qaramada midoobay markii xubnaha ay tageen magaalada Muqdisho horkacayay tanjiraha waddanka Masar ahna madaxweynaha xilka meertada ah ee golaha ammaanka ee qaramada midoobay waxa uu sheegay tanjirahaasi in guddoomiyaha baarlamaanka uu diiday inuu ka soo qayb galo kulankii ay madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo ra'iisul wasaaraha inuu ka soo qayb galo iyadoo markaasi dabadeed golaha ammaanku oo ay madaxweynaha siiyeen awood ah in uu qaato awood kasta oo uu adeegsanayo dastuurka oo markaasi haddii baarlamaanku diido in tallaabadaas uu qaadan karo ayna ku taageerayaan xitaa haddii baarlamaanku ay noqoto in la kala diro laakiin madaxweynaha oo doonaya inuu doorashada ka qayb galo dan ma u tahay in baarlamaanka uu kala diro si markaasi baarlamaanku ay dib isaga ugu doortaan waa su'aal asaga laftirkiisa dib u dhigaysa inuu uga fakaro haddaba daawadayaal warbixinadaasi kuwa kale waa noo soo socdaan hase ahaatee dhinaca iyo magaalada Jowhar magaalada Jowhar waxaa muddo sanad ku dhow ka soconaya shir loogu magac daray maamul sameynta Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ilaa iyo hadda waxaa muuqatay in la dhaqaajil ayaa shirkaasi dhowr mar ayaa odayaasha laga soo qaaday deegaanada kala duwan oo la keenay hase ahaatee weli waa dhaqaaqa la ayaa iminka waxaa ku sugan wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya wasiirka ayaa odayaasha waxa ay u sheegeen in awood u siiyeen inuu isagoo go'aan qaato hase ahaatee odayaal kale ayaa ka diiday waxaa haddaba aan idin haynaa warbixin ay wariyaheenna magaalada Jowhar inooga soo dirtay
shirkaasi iyo qaabka uu uga soconayo magaalada Jowhar. Jowhar waa magaalo madaxda gobolka Shabeellaha Dhexe. Bulshadeedu waxay u diyaar garoobayaan maamul ay ku mideysan yihiin labada gobol Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Shirka ka furan Jowhar kama marna haweenka oo kaalin weyn ay ka geysteen Sacdi Maxamed Nuur Sacdi Burus waxay madax u tahay haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxay u doodaysaa xuquuqda haweenka ee kaga aadan xubnaha uu maamulku yeelanayo. Haddana haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo haweenka Hiiraanba waxaan maanta u nimid inaan odayaasheenna walaalaheen kulli inaan aan weydiisano qeybkii dastuurka ku qornaa oo ahaa 130 annagoo ka mid ah owlaadda la dhalay wiil iyo gabarba aabbaa dhalay iyo hooyaa dhashay. Intaan sharafta leh oo duubka duub aan kasoo hoos kaceen hooyo soomaaliyeed ma jirto. Quruxda ragga iyo sharafta raggaba waxay ku jirtaa hooyada soomaaliyeed. Waxaan nahay quruxdiinni, waxaan nahay sharaftiinni, waxaan nahay nadaafadiinni, waxaan nahay caafimaadkiinni. Nin walba hooyadiis asaga dhashay kasoo tegay oo kusoo barbaaray wuxuu haddana gacanta usoo galay gabar soomaaliyeed nafsadiisa iyo maalkiisa iyo diifkiisa iyo hurdadiisaba uu ku aaminay. Waxaan nahay seefkii soomaaliyeedan nahay, waxaan nahay nabaddii soomaaliyeedan nahay, gubashii soomaaliyeedan nahay. Waxaan walaalayaal ka codsanaynaa annagoo diyaar u ah 25 burburkii soomaaliya ka dhacay oo aan haddaan iskaashano haweenka iyo dhaqanka aanan na gaari lahayn dhibaatooyinka faraha badan ayna soo gaaray oo ka mid ah adeegyadii hooyada soomaaliyeed ay ku umuli lahayd haddii burburkii dowladda soomaaliyeed ee u dhacay. Waxaa dhacday in isbitaaladeenni oo annaga maaragtay gabdheheedii soomaaliyeed ay maanta ay umulaysa la geyn lahaa lagu daaweyn lahaa inay gacmaheenni aan ku qaadanay. Haddaan iskaashanno ilmaha qaadanaya annagaa dhalnay wax weynaa noo qabsoomilaha. Haddana waxaan jecelnahay inta dambe oo dhiman inaan iskaashanno wax walba hooyo iyo aabbay kasoo hoos kacayaan. Haddaan iskaashanno walaaga soomaaliyeeda ku jiro, walaaga ilmaheena badaha ku dhamaanaya ku jiro, walaaga dalka, walaaga waxaa ku jiro isku soo celinta iyo isdhexgalka soomaalida inay wax wada qabsato. Marka managa idinkama dhamin. Waxaan idinka codsanaynaa inaan idin kaashanno, annagana aadna kaashatiin si aan uga wada shaqayno dalkeenna burburo iyo caruurteenna dibadaha ku baaba'eyso. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Odowa ayaa ka hadlay shirka ka furan Jowhar. Isagoo ku sugan isla Jowhar ayaa sheegay in odayaashu ay halkoodii kasii wadaan si uu u hurgalo maamulka ay ku mideysan yihiin Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay mar kale inaan kusoo laabano magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Marka hore Ilaahay baan uga mahad celinaynaa dhulka qooyey oo cagaariyey oo ummaddii abaartii ka kor qaaday. Ilaahay u ziyaadiyana waa baryaynaa insha allahu. Mudane gudoomiye iyo dhammaan akhyaarta kale waxaan halkaan u nimid si aan u ogaano howlihii shirkii maamul samaynta labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, iyadoo wejigiisii labaad aan ogeyn in odayaasha dhaqanku ay shirka ka sii wadaan meeshii uu maray, iska wareystaan sida wax loogu qaybin karo dadka labada gobol, iyo anaguna aan ku maqnayn soo xallinta arrimaha dhidhiman. Iswareysigeedaan u nimid. Waxaa Ilaahay maadiisa in gudoomiyuhu warbixintii gaabneed ee uu nasiiyey in shaqo fiican ay ka socoto. Haddii la yidhaahdo labada maalin ay soo socotana aan iska wareysan doonaa annaga iyo odayaashu sida ay u dhammaan doonto. Waxaan kaloo ka warhaynaa oon gudoomiye u nimid inaan u kuur galno cabsida ka jirta fatahaadda webiga Shabeelle, gaar ahaan gobolkan iyo magaaladan iyo ilaa magaalada Beledweyne oo runtii ayba bilaabeen dadku inay ka qaxaan xaafada kamida magaalada, si aan ugu warceyno badii iyo ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii aan u bilowno in wax looga qabto haddii la yidhaahdo arrimahaasina aan iska wareysano. Runtii aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa gudoomiyaha iyo tiimka la shaqeeya iyo ree Shabeellaha Dhexe iyo ree Jowhar gaar ahaan sida ay ugu dhabar adeegeen shirkan muddadiisu dheeraatay. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego mar walbana waa ku celceliyaa ree Shabeellaha Dhexe iyo ree Hiiraan jidkii u furaa waxa weeye inay heshiiyaan dowlad goboleed dhistaan. Waa ka warhaysaan dalka, wuxuu baarlamaanku meel gabagaba ah marsiinayaa sharcigii
doorashada lagu geli lahaa 2016-ka waxaa ku qoran in dowlad goboleedyada lagu soo qabanayo xulista xildhibaanada iyo xulista aqalka sareba reer shabeellada dhexeeya reer hiiraan dowlad goboleedkii arrintaas u samayn lahaa xildhibaanadooda u xuli lahaa aqalkooda sare u qori lahaa oo aynay sida ugu dhaqsiyaha badan leh ula yimaadaan annaga waxaan fursad u siinay bal odayaashii dii loo arkay taladeennii inaysan tii ugu munaasibsan ahayn in odayaashu ay ka tala geystaan arrintaas talageysidkaasna ayaan dhegeysano oon qaadnaan diyaar u nahay laakiin waxaa asaas u ah ree hiiraan iyo reer shabeellada dhexe inay aaminaan soomaaliyada cusub ee wax isku darsatay iskula darsatay federaal nidaam ah ee dowlad goboleedyo samaysatay inay nidaamkaas dhinacooda ka qaataan ka shaqeeyaan waxaana rajeynaynaa in ay lagu gumaysan doono haddii ilaah yiraahdo meelnaba iyo marnaba ma fududayn laakiin waxaa asaas ah tanaasub iyo wax isu ogolaashaha iyo walaalnimada iyo wax isku reebidda waxaan wax joogta ma aha siday sharac ahayd maanta hanmayso siday maanta taana berri hanmayso shirka maamulo samaynta hiiraan shabeellaha dhexe oo muddo ku furan jowhar ayaa u muuqda inuu dib u bilaaban doono haddii ay odayaasha isla soo gartaan xulista ergada si loo maalmariyo dastuurka maamulka uu yeelanayo gobollada hiiraan shabeellaha dhexe. Ikhraa Cabdullaahi Raaye, barnaamijka Maanta iyo Somali Cable, gobolka shabeellaha dhexe, magaalada Jowhar. sida aanu idinkugu soo tabinayna barnaamijyadeenna hore, waxaa muuqataa in magaalada Qardho ay isma kala duwan gaarayaan, waxaana lagu soo warramayaa maanta in lagu soo dhaweeyey isimo iyo odayaal dhaqan oo ka socday qeybo kala duwan oo dalka Soomaaliya ka mid a. Waxaa la sheegay in shirkaasi ay isimadu iyagu abaabusheen, isla markaana ay doonayaan inay xaalado kala duwan uga hadlaan. Waxaa haddaba maanta warbixintan inooga soo diray oo la sheegayo in qaar ka mid a odayaal dhaqameed ka socday dhinaca koonfurta Soomaaliya ay ka degeen wariyaheenna Ciiltire oo ku sugan magaalada Qardho. duubabka iyo salaadiinta kusoo qulqulaya magaalada Qardho ayaa waxaa galabta soo cagadhigatay diyaaraddii u horreysay oo siday ugaasiyay salaadiin ka kala yimi koonfurta dalka Soomaaliyan gaarayana 30 waxaa si weyn ugu soo dhaweeyey madaarka diyaaradaha Boqor Burhaan Boqor Muuse maamulka degmada kan gobolka Karkaar iyo salaadiintii hore u joogay magaalada Qardho waxay mid mid u gacan qaadeen dadweynihii madaarka kusoo dhaweeyey. Guddoomiyaha degmada Qardho mudane Cabdi Saciid Cismaan iyo kan gobolka Karkaar Cabduqaadir Saciid Carshe ayaa hadallo soo dhaweyna ka jeediyey madaarka diyaaradaha. Isimada nooga yimid koonfur oo runtii muddo badan la sugayay, haddeena diyaaraddu ay keentay diyaaraddii koowaad ayaa halka noogu keentay iyagoo ku yimi ballanqaadkii ama gogoshii uu fidiyey Boqor Burhaan. Waxaan leeyahay isimada waxaan leeyahay Ilaahay baan u mahadnaqaynaa inuu nabad keeno. Boqor Burhaan Boqor Muuse oo dhigay gogosha shirka ayaa uga mahadceliyay soo ajiibitaanka ay soo ajiibeen inay ka soo qayb galaan shirka isimada, muhiimadiisuna tahay in isimada Soomaaliyeed isku yimaadaan. Salaadiinta, malaakhyada, ugaasyada nooga yimi magaalada madaxda Soomaaliya ee Muqdisho waxaan leeyahay marka hore gacmo furan ku soo dhawaada. Waxaad timaadeen waddankeennii, waxaad timaadeen magaaladeennii, waxaad u timaadeen dadkeennii. Waxay ahayd arrin loo baahan yahay in dhaqanka Soomaalidu meel kasta uu joogo iyo magaalo kasta uu joogo iyo gobol kasta uu joogo inay isku booqdaan oo isugu tagaan oo isbartaan waa wax aad iyo aad loogu baahan yahay. Qaar ka mid a duubabka dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya ka kala socday ayaa dhankooda ka mahadcelay soo dhaweynta ballaaran ee loo sameeyey. Annagu waxaan ka nimiday koonfur, gaar ahaan Muqdisho qaybaheeda kala duwan. Waxaa nala socda rag baaya Bakool ka yimiday, Jubbaland ilaa iyo Hiiraan. Waxaan leenaa marka gogoshaas oo boqorku noo dhigay, Ilaahay subxaanahu watacaala ku mahadsan, boqorkan uga mahadcelinaynaa. Waxaa sharaf iyo xurmad weyn noo ah inaan ka soo qayb galno soo dhaweyntan ballaaran oo dhaqan iyo shacabba ay ka soo qayb galeen. Soo dhaweyntaas ayada ah oo munaasabadeedu ay ahayd Boqor Burhaan Boqor Muuse. Waajibka walaalada aanu awal u dhiibnay inaanu qaadanno
oo aanan ku khiyaamayn inaan fulino wax uu khayr ah uu noogu yeero dhan ayaan soo ajiibay koonfur galbeed ee Soomaaliya ayaan ka soconaa marka waxaan halkan u nimid azumaadii noo azumay boqor burhaan ayaa noo imid anagana waan aqbalnay maantana waa imaadnay aad iyo aad ayaan ku faraxsannahay waxaa magaalada qarno laga dareemayaa qabanqaabada ugu dambeeya ee shirka ismada uu iclaamiyay boqor burhaan boqor muuse maxamed ciiltire somali cable tv magaalada qarno waa tahay daawadayaal dhinaca kalena somaliland waxaa jirtay in isimada hadalhayn badan inay ka dhex taagneed dhinaca iyo somaliland oo ku saabsan markii uu madaxweynaha somaliland axmed maxamed siilaaniyo uu ka qayb galayay munaasabadii ceelamasaarka ahayd ee madaxweynaha waddanka jabuuti ismaaciil cumar geelle ayaa waxaa jirtay in habkii ama heerkii ay rabtay somaliland in aan loo soo dhoweynin iyadoo habka la sameeyana ay ahayd hab madaxweynayaasha waddamadu ay u fadhiyeen iyo habka maamul goboleedyadu iyaguna ay u fadhiyeen iyadoo taasi ay keentay in marka la eego hanaanka protocol ee markaasi la siiyey madaxweynaha somaliland in ay dad badan ka caroodaan haddaba mid ka mid a salaad isimada ama salaadiinta somaliland ayaa arrimahaasi iyo arrimo kala duwan ka sheekeynaya faysal fiifa ayaa warkan soo diray suldaanka guud ee beelaweynta subeer awal suldaan xasan suldaan cabdilaahi suldaan cabdiraxmaan oo qaybo ka mid a warfidyeenada kula hadlayay magaalada hargeysa ayaa markii ugu horreysay ka hadlay aragtidiisa ku aadan maalgelinta lagu samaynaya dekedda weyn ee caalamiga magaalada berbera isagoona si weyn u soo dhowey maalgashigaasi heshiiska hordhac ee dhacay waa la isaga iman doonaa heshiiska wixii dambe maalgashi kasta oo dalkan ka dhacaya waa soo dhoweynaynaa maalgashigu waa muhiim qarankan in loo foftagaana waa muhiim suldaanku isagoo sii watay hadalkiisa waxa uu sidoo kale ka digay salaadiinta la tilmaamay inay tageen magaalada muqdisho ee caasimadda waddanka soomaaliya isla markaana deegaanaha ku abtirsada somaliland kana qaybgelaya soo xulitaanka xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya run ahaantii suldaan halkaa taga oo yacnihi maanta qarankan ka baydha yacni waa shaqsi iska tegay buu noqonaya masiirka ummaddan uu ka tarjumayaa suldaan halkaa tegay ma jirto ummaddani gooniskutaageeda madax bannaanideeda qarannimadeeda horey uga tashatay taasina wax muran iyo goldoloolo maanta ku iman karayaan ma aha san suldaan cabdilaahi suldaan cabdiraxmaan waxuu sidoo kale dul istaagay isla markaana ah raaligelin ka bixiyey weedho lagu ganay mas-uuliyiinta dowladda jamhuuriyadda jabuuti isla markaana la xidhiidhay saluug dadka qaarkii ay ka muujiyeen qaabkii loogu maamuusay madaxweynaha somaliland munaasabadii caleemasaarka ee ka dhacday magaalada jabuuti arrimo la walhinaayo oo wado nin dibadjooga oo aanan magacaabaynin oo bayacmushtarina ah oo cadow ku ah jabuuti halkana nagu soo dhex tuuraya inay labada shacbi maanta isku dhacaan adarna lagu soo dhex tuuri maayo baanu leenahay isaga iyo inta la wada in jabuuti iyo somaliland culloobaan oo ay ka mid yihiin xataa raggii berigi dhoweyto adduunka wax walbo ka dhacan kuwii sardarada farafaraynayaba haddana xaggan kale laftigeedii aynu wax ka yara dareemaynaa oo aynu arkaynaa inay iyagu laftigoodu wax ugu jira garan mayne shacbiga jabuuti iyo somaliland waa walaal cid isku diri kartaa ma jirto cid dhexgeli kartaa ma jirto cid maanta halkan colaad ka uga samayn karayso somaliland haddaynu dhexdeedii joognana inta aanu nool lahay haba yaraatee ma jirto xaalla waa ka bixinaynaa arrimahan dhacay waa mushteeg waa arrin aan meenta meesha oolin gunaanadkina waxa uu ka hadlay abaarihii baasanaayinta badan gobollada dalka ku dhuftay isagoona mar kale baaq u diray shacbiweynaha reer somaliland una soo jeediyey inay weli taagan tahay gurmad loo fidiyo dadkii saamaynta xooggan ay ku keeneen abaaruhu ta abaaraha abaarihiina soo maraynay soo daashaday wallaahi degmooyinkeennii iyo riiqdeedu waxay u baahan tahay in gacan weyn laga sii geysto qoladan guddiga abaaraha la yidhaahdo waxaan leeyahay dadkii maanta xoolihii waa ka baxeena waxay u baahan yihiin gurmad bay u baahan yihiin weli stel raashinin loo geeyay u baahan yihiin waxyaabo kale in loo u geeyay u baahan yihiin taasina waa taa ofisal maxamed aadan faysal fiifa tifiga caalamiga ee somali kabel magaalada hargeysa waa tahay daawadayaal haddii waqti noo soo haro waxyaabaha aan dadka kala sheekaysan doonno waxaa ka mid a waxaa muuqata in ismarwa u dhexeeyo baarlamaanka soomaaliya iyo weliba oo ayagu ka biya diidan aqalka sare dhismihiisa haddaba daawadayaal arrintaasi ayaa waxaan jecelnahay iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo dowladda oo iyaguna
runtii aad uga hadlaya arrimo badan. Waxaa kaloo soo baxaysa khilaafaad ku in uu sii baahayo oo ku saabsan habka doorashada 2016 u dhacayso. Haddaba baarlamaanka Soomaaliya in uu ka hor yimaado dhismaha aqalka sare oo ay sheegaan inaan cadaalad loo qaybinaynin, isla markaana ay weli iyadoo wax yar ay ka dhiman tahay, maxay saameyn uu keeni kartaa in doorashadu haddii dib u dhacdo, maadaama ay diidan tahay beesha caalamka ee golaha ammaanka in marna waqtigeeda dib looga dhigo, madaxweynahana lagu amray in uu tallaabo qaato, maxay noqon kartaa tallaabada uu qaadan karo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii ismarwaagaana uu dhaco? Su-aashaas ayaan weydiin doonaa insha allahu tacaala. Hase ahaatee, barnaamijkeenna waxaa fududaysay shirkadda lagu magacaabo Nils Furniture Design oo dukaan weyn ku leh xaafadda Edmonton ee waqooyiga magaalada London. Waa dukaan ka mid a dukaamada waaweyn ee waddanka Turkiga laga leeyahay, isla markaana alaabta ugu sarreysa ka iibiya dadka. Alaabta xafiisyada iyo alaabta guryaha ayaa ka mid a oo ah kuwa laga daba dhacay. Macaamiil si hagar la-aana kuu soo dhoweynaysana waad kala kulmaysaa adiga oo haddii aad doonaysid inaad xiriir la samayso si aad alaabtaas si wanaagsan u gadato, waxaad ka arki kartaa shaashadda telefishinka Somali Cable. Ofarada la dhaafi karin Nails Furniture Design idin samaysa bisha May, miiska qaxwada oo bilaash ah iyo fadhi haddaad gadato, ha ilaawin 50 qiimo dhimis ah iyo miiska qaxwada oo bilaash ah. Alaabtii ugu dambeysay 2016, dizayno cusub iyo samays cajiib ah. Si fudud u bixi ilaa 48 bilood deyn aan riba lahayn iyo jiifafki ilmaha Nails Furniture Design idin heeso oo tayo sare leh. Keenistii rakibidii bilaash ah ilaa iyo meel kastaa degan tihiin UK-da la idin keenayo 7 maalmood gudihiis. Haad dertaan, dhaqsi naga soo gaar sidaad u hesho alaabtan. Nails Furniture Design, 273 4 Street, Edmonton. Nails Furniture Design, nolol raaxa leh. Waa tahay daawadayaal, dhalinyaro badan oo fursad u la'aa la kulanka madaxweynaha waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinimadii shalay meel fagaare ah ku helay, isla markaana madaxweynuhu uu fursad u siiyey inay su'aalo weydiiyaan. Dhalinyaradaasi ayaa su'aalo adag waxa ay weydiiyeen madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasi oo uu madaxweynuhu runtii aad ula dhaakafaaray. Hase ahaatee, qaabka uga jawaabay iyo sidii su'aalahaas u dhaceen, su'aaluhu waa noocyo kala duwan, ayaan idiin soo gudbinayaa. Aan ku bilaabo markaas qaabkii ay u dhacday mid ka mid a dhalinyarada naafada ah oo su'aasha bilaabaya. Madaxweyne, waxaan ku faraxsanahay inaa horteena fadhisid, aana ku arkay mar kale ee mar kale aad iyo aad ayay farxad iigu tahay. Mase madaxweyne, sanadii 2015 bishii Maarso 23-keedii dadka baayaha gaar kale oo ani aan ka mid ahay, weliba dhallinyarada qaarkood dhammaanta ay u badan yihiin dhallinyaro, maadaama xabadaha iyo qaraxyada ay aasiibeen ayagoo ciidamo ka mid ah, ayaa waxaan kugu nimaanaa xafiiskaaga madaxtooyada, weliba anaa la socda dadkaas hogaaminaya ballantaasna anaa kaasoo sameeyey, waanan ajiibtay, waa kugu mahadcelinaa. Waxaan rabaa marka waagaas waxaan ka hadalnay ilaa iyo 4 qodob oo muhiim ah oo war saxaafadeed ku soo baxay xataa ayuna ugu weyneyd in la helo plat shirweyne qaran oo dadka naafada ah, in la helo sharci dadka naafada ay leeyihiin oo heerka labaad ee waddanka ah, iyo in la helo sharciyada caalamiga ee dadka naafada adduunya kalena la quseeyo, maadaama 4 waddan bas adduunyada ay ka harta sharcigaas oo aan saxiixin, in sharcigaasna la saxiixo. Ballamahaas oo dhan si qurux badan noogu dhacday, weliba annagoo joognana meesha ku amartay waxaana dareemayay inay aad iyo aad aad u soo dhoweynaysa, maadaama famil naafa ah aad ka soo jeedo oo aan axo badan kaa warahay iigana sheegta. Marka ballamahaas maxay u dhici waayeen? Sanad iyo bar ayaa kasoo wareegatay, ma maamulkaa ku fariistay meesha madaxtooyada ka shaqeeyo, maadaama aan dareemayay inaad si aada u jecleed in arrintaas wax laga qabto oo amar degdega meesha aan markii ku bixisay. Isla su-aashaad daba geynaya, anoo waqtiga cariiri ku yahay, waxay tahay maalintii shaqaalaha May waxaa ku dhawaaqday in dadka naafada loo sameeyo sanduuq, sanduuqaasna ay wakiil ka noqoto wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha arrimaha bulshada. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dadka naafada waxay ku leeyihiin boos office directorate ah oo disability department ah, qofka haysta oo fadhiyana naafo ma aha, loomana ogola naafadana martiya kata xataa ma soo gasho wasaaraddaas. Marka sidee uga aamintay in fan
adiga afkaaga ku approve gareysay in lagu shubo meeshaas maadaama dadkii naafada ay marti ka yihiin ee banaanka ka joogaan sharci in la sameeyahay waxay leedahay wada loo maro shuruucda caalamiga ah kuwii naloo keenay annaga xaggeena ciyuubad laga diyaar gareeyayna waa tii aan wada saxiixinay sharcigii muxuu ahay caruurta ka mid ahaa kii yacni kuyow badan oo caalami ah ayaa naloo keenay oo aan tan saxiixinay baarlamaanka geenay qaarna waa mareen qaar baarlamaanka weli ag yaallaan sharcigaasi naafada kolley weli kuwa aan naga soo dhammaan ayuu ka mid yahay caalamiga ah midkii soomaaliya u gaarka ahaana dee in la sameeyo proceska sharci marintana waa sharci samayntana waa taqaanaa waxaa kaloo intaas dheer dee waa la isku dheggan yahay waqtiga aan haysanaa iyo waxa inaan qabanna aan rabnaahi aad iyo aaday u kala badan yihiin hawsha inaan qabannana laga raba ayaa aada u badan haddii inta wixii marka muhiimada la kala siiyey oo dib u dhac galay caawo waadna xasuusee mar kale insha allah waxaan yeelaynaa boorkan ka jafaynaa dee la yiraahdo in lasoo hormariyo inkastoo beryahan mashruucayniiba aad ugu soo xadiiraddu ay kusoo wada koobantay sidii looga miro dhalin lahaa mashruucan siyaasadda ee 2016 in si nabada oo deganaanshii ay ku jirto iyo nidaam maxaan kuraa cusub oo dimuqraadi ah loo guuro oo aan carqalad iyo probleem aanay dhicin lagu waxaynaayo xoog iyo caqligeenni iyo ay meeshaas aad u bateen haddana waa xaalad temporary aho muddo dhow iska dhammaan doontay abadiye maaha marka haddii wax ay diiraddeenna ka baxeen dib waa ugu soo celinaynaa arrinta ku saabsan sanduuqa maalintiina haddaa xasuusatid wasiirkan annagu xil saarnay waaxd umaynaan xil saarin waa koo waxaa kale oo jirta waxaan dhahnay board ama guddi ha loo sameeyo soomaali ah oo mujtamaca soomaalida dhexdiisa magac ku leh dal iyo dibadba oo isagu sanduuqaasi maamula wasiirku ma maamulayo cid kale waaxna ma maamulayso boordkaasaa maamuli doona ama guddigaas laakiin wasiirku inuu ka shaqeeyo guddigiina dhiso sanduuqii iyo nidaamkiisii iyo sharciyadiisiina inuu sameeyey ahay midda ku saabsan waaxda naafada oo aan qof aan naafo ahayn oo madax ka yahay sax ma ahan boqolkiiba boqolaan kugu raacsanaa laakiin waxaan rabaa naafada inta baxdo wasiirka ha u tagtaa agtugtaa tiraa sababtii ku dhacday caddayn aniga hadda ma caddayn karo sababtii ku dhacday oo wasiirku ama wasaaradda madaxdeedu ay iyadoo qof naafa oo booskaas qaba kara uu joogo la helayo sababta qofaan naafa ayn loogu dhiibay aniga kow sax ilama aha laakiin sababtii u dhacday hadda ma caddayn karno wasiirkii caawana ma daba joogo laakiin iyadana waan xaqiijinaynaa haddii aa la yiraha insha allah aad a umaadsanta waxaan rabaa dhanka shaqada markaan ka hadlay madaxweyne waxaa la yidhaahdaa markii golo wasiir lasoo magacaabo wasiirka yimaada wasiirka ha aado tusaalean usoo qaadanaa kama wado wasiirka warfaafinta maarey wasiirka dhallinyarada nuux markii tusaale ay yimaadaan intii isku jufaha oo walaalaha ilmo adeer bay soo wataan oo wasaaraddii geeyaan kuwii hore u joogana waa la eryaa waxaa la yidhaahdaa waqtigaa idinka dhamaada iska baxa marka taa dowladdu maxay ka qabanaysaa tusaale anoo wasaaraddii warfaafinta u shaqeynaayo ama wasaaraddii dhallinyarada ama wasaarad kale oo shaqadii shaqaala haddii yimaado wasiirkii oo uu keensado qof kaloo beeshiisa anigana meeshii la iga riixo la itaakeeyo socoqdad ima galayso waa inaan tahriibaa oo aan badaha maraayo baasboor caalami kuu soo qaataayo xafiiskii madaxweynaha imaadaa taas dowladdu maxay ka qabanaysaa midda kale waxaan ku dari rabaa oo inaan ka hadli rabo arrimahan la xiriira shaqooyinka lasoo bandhigay tusaale maalin lawedaan shaqo barbaaray internetka waxaan arkay shaqo la doonayo shuruuddeedu ay tahay soomaaliya ah qofku waa inuu af amxaari yaqaanaa ilaahan kugu dhaarsha madaxweyne ma soomaaliyaana mise amxaaraana waa in la kala saaraa baasha marka dowladdu maxay ka qabanaysaa dhanka luuqadaha waa in sidoo kale arrintaas laga baaraandegaa mid kalaan raacsana arrinta tahriibka laba isa saaran midda tahriibka waxay tahay waa idinla kaftamaa madaxweynaha iyo wasiirada madaxweynaha tusaale ama wasiirka warfaafintao fadhiya ama wasiirku nuux oo yaryaha isleeyahay xoogaa ma uusan guursan haddii uu guursana caruurtiisu ay yaryihiine waxaa la yidhaahdaa caruurtiinu dibadaha jiraan maraykanka canada united kingdom caruurtiiniyo maqan oo halkaas joogta idinka waxaana leedihiin waddankii joogo caruurtiinina oxford university wax ku baranaya yaa madaxweyne marka tusaale wiilkaagu waa target waan ognahay laakiin haddii madaxtooyada uu deganaan lahaa anigoo ku qanci lahaa dhilaa waraa wiilka madaxweynaha wuu joogaay maxaa adig ku wadaayo maraykanka ka doonaysaa laakiin wiilkii madaxweynaha maqan oo wiilkii wasiirku maqaya ani maxaa muqdisho ka joogaa ya waa in arrintaasna madaxweyne baasaboorka la tayeeyaa tusaale waxaa ka mid a baasaboorka soomaaliga waxa dhibaatada haddeer baasaboorka soomaaliga inaan inta ka baxo oo aan maraykanka ka degi kara amaba talyaaniga anoo ka degi kara
wallaahi inaan wadan islaameed aadin oo waa soo raaxaysala 4 bari markaa maqnaadana soo laaba lahaa laakiin dhibaatooyinka ay soo haytaa warbaasboorki Soomaaliga wallaahi Uganda ugu dambeeyso on arrival lagu qaadan jiray wallaahi inaadan tii karin aadan ku tii karin waa in safaarada 20 bi aas iga dabalaalaataa waa in baasboorka Soomaaliga la helaa wadan saadi aad ugu tii karto waran Mareykan hadii maanta oo baasboorkiiga shaqeyna aan tago wallaahi inaana Soomaaliya Mareykan wax uga baahneen Obama inaan la soo kulmaa soo laabala inta ku imaalaha marka baasboorka Soomaaliga madaxweyn hal tayeeyo tayaha loo yeelo on arrival ha lagu qaato fiisisa ugu dambeentii Janis madaxweynaha Janis kuesta ha hal su'aal ay leeyahay madaxweynaha had ka hadasho arintii maalintii markaad European Union uga tagaysay arinta Talyaaniga madaxweynaha rabaa waxa tir dhalinyarada Soomaaliyeed ee Talyaaniga ku nool waa la soo celinaya midow iyo raaxan kala shaqeynaya soo celin madaxweynaha hortaas aan waan ka xumaaday maxamed ahaan waxaan ugu xumaaday waxay tahay ninka inuu bad maray intaas dhibaato mar hooyadiis ma gafay ka dhiibta lacag oo yaanyadii laga deensada meel walba la isku talwacday inaad tahay waa la soo celinaya horta taas aniga aad aan ugu xumaaday waxaa la rabaa inaad kala hadasho dawladda Talyaaniga ama Sweden ama Norway inaad tahay waraa sharciga igu boobsiya carruurtan halaysay oo loo qaa kula hadasho sidaas aan rabay madaxweyne midaasna waxaan leeyahay bal hadii micnaha dal jecliye dhalinyarada dalka loo soo celiyay ay ka aheydna bal waad kuma hasantaa laakiin dhalinyarada Talyaaniga joogta ay walaalaheena bal sharciga ha loo boobsi taasaan ka codsalaalahada waa maasantaa waadna maasantaa oo kusalaa madaxweyne oo faraxsanaa inaad dhowr su'aal ku weydiiyo su'aalahana iga kala ilmaaminday shaqaalaha dowladda 1200 qof ay ahaayeen maantana 4800 shan qof waay oo soo martay nidaamkii maxaan ku raadahay shaqaalanimada wadadaas dheer iyo intaas oo tiro shaqaale la shaqaaleeyay mid iyo laba qaldan iyo wax qaldan iyo si laablaab oo qaldan mid shaqada ku yimid iyo waxa ay lama waayo horta waa koob haddii sheekada aad sheegaysid ay jiri jirtay maanta siday u jiri jirtay inay u jirto u maleyn maayo laana wasaaraddu inta badan inta lacagta soo qaado folio baaga gurigeeda ama xafiiskeeda shaqaaluhu ugu saxiixaan oo ay lacag ugu qaybisa ma jirtay ee shaqaalaha dawladda inta la shirqaaleeyay la sharciyeeyay laga qaaday biometric system ayaa bangiga dhexe la geeyay qof walba meeshaas uu tagaa mashiinku inta farta saaro ma galo ogaado inuu asigaa ka bacdi mushaarkiisa meesha ka soo qaataa uma sahlana wasiirku marka inuu maalin walba shan kii hore laga saaray kuwan la qor biometrica inuu yiraahdo uma sahlana si biometricas qofka loo geeyayna guddiga madaxa bannaan ee shaqada ee muxuu ahaay ayay soo martaa oo soo screen gareeyo oo keena meesha horta maanta sidii awal u sahlanaa jirtay uma sahlana hayn shaqaalaha oo meel joogta iska taga inta la yiraahdo hayn kale in la geliyo meelaha qaarkood oo weli biometricas aanu ka dhaqangelin systemkaas aanu ka dhaqangelin waa laga yaabaa weli inay ka jijirto shaqooyinka qaarkood oo ama temporary shaqo ah ama consultancy ah ama muxuu ahaa advisor oo qof hay-ad iyo wax lacagtooda ay bixinayso waa laga yaabaa inay ka jiri karto laakiin shaqaalaha dawladda inta badan ma dhahayo boqolkiiba boqol way saxantay laakiin inta badan way soo saxantay inta dhimanna way saxmaysaayo horta wasiirkii maanta yimaadaahay inuu dad aad u badan oo wasaaradda joog inta dareeriyo oo kuwo kale meesha ku soo xereeya maanta aad uguma sahlana inay sidaas ay dhacdo waa laga yaabaa awal inay dhici jirtay marka inta dhimanna waan saxaynaa haddii alla yiraahdo waana dhiiri gelinaynaa su-aasha ku saabsan dhalinyarada Talyaaniga joogta wiilkayga waxaan rabaa inaan kuu sheego dhalinyarada Talyaaniga joogta aniga aan ka hadlayay xeryay ku jiraan muddo sannada ah mana ka baxaan meelna ma aadaan nolol aan macno lahayn oo aad iyo aad ku dhib badanna waa ku nool yihiin in badanoo ka mid a anigaa Talyaaniga tegay iga codsadeen iska noqda diyaarada iska raaca ee Soomaaliya ku noqda door wax la door bida ma aha laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay dhalinyaradaas in Talyaanigu ay xirfado noo baraan booliis nooga dhigaan ama xirfado kaloo yaryar ay noo baraan ayagoo xirfadaysan ay noo soo celiyaan weliba waxaan aada uga hadalnay waxay ahayd arrinta booliiska dhalinyaraha in tababar la geliyo booliis laga dhigo xirfadihii booliisnimo dambi baaris hadday tahay isgaarsiin hadday tahay howlahan kale gaadiidka iyo waxa shaqada xirfadda ay booliisku u baahan yahay inta lasoo baro shaqadii ayagoo yaqaano qalabkii shaqadaas ku qaban lahaayeenna wata in la soo celiyo kuwa qaarkoodna in xirfad inta lasoo baro tuulkii si private ay ugu shaqaysan lahaayeen makaanig haddii lasoo baray ama koronto yaqaan lasoo baray ama electronic television iyo radio sida lasoo tuulkii ugu shaqaysan soo wata in la soo celiyo
waxaan talyaaniga hore ugu wada hadalnay, haddana aan kusii adkaynayn waxay taas oo in la dedejiyo aan rabno. Taas waa middaas. Waxaa jiro midda kaleoo mabda ah, qofka soomaaliga ah hal mid inaan isla garanno waa soomaaliya haddaan nahay iyo dadka soomaalida dalkaanaan leenahay, annaga dal kale ma lihin. Adduunyada dalkaanaan ku leenahay waana dal fiican, dal fiican, cimiladiisu fiican tahay, noloshiisu fiican tahay, khayraadkiisu ay aad iyo aad nooga tiro badan yihiin, si aan la xisaabi karin weliba ay nooga tiro badan yihiin. Laakiin muddo yar oo duruufo ah oo dhib badanaan galnay, muddadaasi marka inaan u wada doorsoonno sax maaha. Inaan annaga dhan oon doorsoonno oon ummad kale noqonno oo baasaboorro kale sito oo dalal kale oo u soo dhaartay iyo calamo kale iyo qawaaniino kale iyo dastuurro kale iyo wax kale ay xukumaan dhinac uga dhigin, inaan wada noqonno sax maaha. Waxaan anigu aaminsanahay dalkani maalin dhow aan dheerayn in la gaariyo kuwa baasaboorada qaba xataa iska celiyaan baasaboorada, idhaan bas waa aniga halkaanan joogaya. Annaga ma samaynin qawaaniin dalka baasaboorada ka celisa. Laakiin waxaan rabaa markaa qof kastoo Soomaali ah ama Yurub xeeraha kula jiro ama muxuu ahay dadaab iyo kaakumaha ku jira dalkan inuu kusoo noqdaan rabnaa. Dalkan deganaanshihiisa iyo nabadiisa iyo waxaa ka mid a dadkiisu inuu kusoo noqdaana ka mid a. Labada arrimood in la iswaafajiyo u baahan dalkeenna dadka dibadda ka aaday ama xariiqa xoojaha ku jiraan ama inta degeen nolol kale ha abuureene laba isbarbartaal. Ma waxay sugayaan dibadda ku sugayaan dalkaano inta dego nabadoobo wax kasta ay hagaagaan kabacdi ayagoo boorsadooda wata ay la soo degaan? Mase dalkaani ma degaayo ayagaasoo sugaya markay soo noqdaanay yimaadeenay dejiyaan ayuu yuu dalka degayaa? Dadka dibadda nooga maqan ama xere qaxootaa ku jiraano ama jaamacadda Stanford muxuu ahay professorah ka ahaadee dalkan degitaankiisa iyo dejintiisa qaybay ku leeyihiin waana u taallaa, waa hol sugaysa. Marka waa in la soo noqdaa. See loo soo noqonaa, qaabkee lagu soo noqonaa, goormaa la soo noqonaa, waxaasoo dhan waa waxaan ka wada hadli karno. Laakiin qof kastoo muwaadin oo dalkan u dhashay waa inuu dalkan usoo noqdaa. Soomaaliya waxay ku maamaadaa shimbirkii duula irsaqiisa dhulka. Shimbirtu maanta dhan haddii duulaysa inay wax cuntaa deerato waa inay soo degta soomaa. Meel kasta soo wareeg, ama adoo nool ha lagu keeno, ama adoo naxash lagugu sida ha lagu keeno, dalkaanaad leedahay, meel kale ma lihid. Marka dhallinyarada waxaan rabnaa, weli waa ku adkaysanaya dhallinyarada inay soo noqoto oo dalka loo soo noqda. Daaliyara waa maadsan tahay baasaboorka ralaw. Baasaboorka waxaan rabaa inaan la wadaago wiilkayga. Amerika iyo Yurub baasaboorada aan lagu tegi karin soomaaliga bismaha. Horta kow, dalal badan oo nabad ahoon weligood dagaal sokeeya ka dhicin oo aan burbur ku dhicin baasaboorada aan lagu tegi karin. Baasaboorkeenna probleemuu qabaa. Mathaalaad soo qaaday Uganda arrival aanu lagu sii jiray fiisaha, Malaysia magaan ka degna Kuala Lumpur arrival aana lagu sii jiray fiisaha anaa ka degay oo tegay hadda ka hor long time. Maanta ma aha fiisaana laga rabaa. Waa maxay hal sababay leedahay? Shabaab waaye, shabaab aan iska qabanno. Soomaali socda dhallinyaro ah hadee kii shabaabka ahay miya mase kii kale inuu qofka dalkaas kale uu ku cabsado. Uganda waad og tahay 70 qofooda hal cago ka dhimatay ayagoo sports fiirsan oo faraxsan oo qoslaya ayaa hal mar buug la siiyey dhintay. Inay muwaadiniintooda ka fikiraan xaqay u leeyihiin. Sababtaasaa nagu soo celisay, nalama necba, wax kaloon bixinna male, ka dal ahaana lanamca. Nimankan maxaan ku rahaa masiibada ah oo ummaddaani waxay u reebayaan aanay jirin oo miday dilaan iyo miday fursadaha adduunka ka soo xiraan ka dhigayo. Meesha ay naga jirta dadaalku naga jira waa halkaase baasaboorka ha la wareejiyo oo hala aqoonsi ha loo raadiyo maahane. Inta shabaab nagu xidhiidho baasaboorkeena su-aal weyna ku taagnaane, shabaab aan u wada jeesanno, midaan soo tuugno iyo midaan soo maslaxayo, midaan qoorta ka soo qabanno, aan ka dhigno, aan shabaab baabi'inno. Meeshaas waa meesha uu iyo fikirka takfiiriga ah oo xagjirka ah aan baabi'inno, aan ka tanasulno. Ummad nadiif ah oo dalkeeda ku xurmo leh oo ku karaamaysan aan noqonno. Dadku markaasaana la ixtiraamaya, baasaboorkeenana meel kasta tegaya. Waa maadsan tahay. Dabcan mar walba dowladnimaduna ay sii xoogaysato, mar walba baasaboorka soomaaliga uu qiimo sii yeesho. Waxaan qiyaasi karaynaa dhallinyarada meeshooda fadhiiso dhan inay aad u wada danaynayaan inay madaxweynaha fursad su-aal weydiiyaan. Dabcan fursadahan oo kale lama helo. Marka su-aalaha soo kooba, qofka hal su-aal inuu weydiiyaan jeclaa laheen, waayo waxaa laga yaabaa saddexda su-aalood oo weydiin laheed, laba ka mid ah
laba qof oo kale inay jeclaan lahaa inay weydiiyaan. Marka halal su'aal aan ku soo koobno, laakiin intaanan ku noqon dhalinyarada, madaxweyne, arrintan dib u soo celinta dhalinyarada markii laga hadlayo, dhalinyarada dib u celinta u baahan keliya ma ahan kuwa Yurub tagay ee xeryaha ku nool. Waxaa jira dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo meelo badan oo Afrika iyo Bariga Dhexe iyo dalal kale xabsiyo ku jira oo dambiyada ugu waaweyn ee ay galeen inay yihiin inay si sharci daraa waddan ku galeen ama waddan kale ay doonayeen inay uga gudbaan. Lagu qaban iyagoo hubwada, lama qaban iyagoo darooga dhoofinaya. Dambiga ugu weyn waa socod si sharci daraa ah ay ku socdeen muddo dheer ay xabsiyada isaga jiraan. Waxaa xataa dhici karaysa dowladaha xabsiyadoodu ay ku jiraan inay jeclaan lahaayeen in laga wado xabsiyada loo faaruqiyo si dadka dabcan. Marka wadamadaasoo dhanna dowladdu safaaradaha badidood ay ku leedahay Liibiya, Kenya, Tanzania, meelo badan oo Soomaalidu dhalinyaradaas sidaa ah ee muddada dheer xabsiyada isaga jira oo qaarkood markay dhammaysteen xukunkoodii laga yaabay meel lagu celiyaa in la haynin ama cid dib u celinaysa, maxaa idinkaa qorshaysan dowladda? Dhalinyaradaas horta waa run adduunyada meel walba joogaan, waxaana ugu tiro badan beriga burcadbadeed ku jira kuwa burcadbadeednimada loo qabta aad iyo aad u tiro badan. Sanadkii hore akhirkiisii Indian tagnay dhalinyaro aad u tiro badan 400 kor u dhaafaysa ayaa joogta xabsiyada ku jira. Dowladda Indian kala hadalnay, dadku waxay dhaheen waa la register gareeyey, sharci darro inay ahaayeen oo biyaha Indiya iyo meel lamid a ay xaadugsan waa ilaa maxkamad ay deyso ma dayn karo. 1 bilyan iyo 200 milyan oo qof oo hindi ah inta dembi ka geli karta waa qiyaasi kartaan oo maxkamadaha hindigaa sugay. Dadkaasi weliba waxaan codsannay oo horay intaanan aniga booqashada ku tegin aan ka codsannay, maadaama gabadha safiiraddanu ay aad u dabakacday oo la yidhi dadkan maxkamadaa dayn karto. Mithaalan usoo qaadana, waxay codsatay codsi rasmi ah u gudbinay wasaaradda arrimaha dibadda in oo yacni lagu sameeyo waddo degdeg ah fast track option in loo sameeyo oo maxkamadaha online inta lasoo geliyo aan lala sugin. Way naga aqbaleen warqadii oo lagu ogolaaday in la dedejiyo dadka Soomaalida ah yaa muxuu ahay lafsadeeda koobi naloo soo diray, laakiin tii lafsadeeda ayaa nidaamay leedahay dadna waa ku jiraan waddadaas oo dedejinta oo fast track-ga ah lafteeda dad badanaa ku jiro tiiyay ku jiraan. War si hala yeelo oo dadkan waxaa la yidhi sida ugu fiicnadoon yeelna saas waa dowladda Soomaaliya waxaan ku codsanaynaa dulqaad inay yeelato waxayso waa kow. Kuwa kale badaha laga qabtay dowladaha qabtay hay-ada caalami ahaa lugku lahaayeen xukunkoodii waxooda dalalaa lagu maxkamadeed dalalaa la geeyey. Hay-adihii weli dagaalkeeda waa ku jirnaa ayagaa hayaan xabsiyada lagu haya ayagaa biilka bixiya ayagaa dadka haya ayagaa qarash gara ayagaa waxa xabsiyadeena dabcan waa iska liitaan. Xabsiyadaasi waa ka run yihiin dalka meel ka mid ah oo kale Puntland oo kale xabsi casri oo fiicana laga dhisay aadan ugu doodo in lagu soo celiyo, qaar waa lagu soo celiyey qaarna weli way maqan yihiin. Laakiin mushkiladdan haysto xitaa hay-adihii waxay inta la soo istaageen ma ku celi karno Soomaaliya facility-ga xabsiyaha Soomaaliya ka jira awgood. Standardka caalamiga ah way ka hooseeyaan, kuma celi karna dadkan. Dabcan waa ku jirtaa mashaariic inay noqdeen lacaga badan madaxooda iyo xabsiyadooda iyo lagu qarash gareeyo laguna cuno, laakiin duruufaha gaarka annaga ku sugannahay qayb. Marka dadkaas dhalinyarada ee maqani waan daba taagannahay, kama harsanin, waana kaysaskoodana waa taagan yihiin safaaradaha iyo waxaas ka jiraan oo dhanna xafiis u gaar oo daba socday leeyihiin ama u tago caafimaadkooda arko waalidkood leh la hadal siiyo markay muhiim noqoto kuwii la deeyana. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaybihii aan idinkaa soo xulnay su-aalihii dhalinyaradu ay weydiiyeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Su-aalahaasina aad iyo aad ayay u tiro badnaayeen. Daawadayaal, shanta daqiiqo ee noo hartay waxaan jecel nahay inaan dadka la wadaagno khadka taleefanka baarlamaanku inuu ka hor yimaado ama uu weli ka biyadiidan yahay dhismaha golaha sare ee aqalka odayaasha. Maxay kula tahay golaha ammaan kusee go-aanka uu siinayo madaxweynaha oo ah inuu awood uu maaragtay baarlamaanka ku kala diri karo, isla markaana maxaa waaye
oo awood walba oo dhinaca dastuurka inuu adeegsado maadaama baarlamaanka uu weli ka biyadiidan yahay ansixinta aqalka sare see u aragtaa sideese u aragtaa xilligan aqal sare soomaalida xilligan waqtigan la joogo ma lagu dhisi karaa ma lagu soo dhammaystiri karaa see kula tahay khadka taleefanka ayaan eegaynaa insha allahu tacaala qofka koowaad ayaana siin doonaa haddii allah awoodda la ogaado khadka koowaad halo wasalaamu calaykum waa tahay daawadayaal khadkaasi waa ismaqli la-anahay hase ahaatee waxaynu ka hadlaynaa halo wasalaamu calaykum waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal magacaaga ayaa halkaa naga soo wacayso walaal waxaa weeyaan anigu waxaa weeyaan maxamed warfa waxaynu kasoo wacayaa magaalada galdhowob maxamed warfa waxaa ka warantaa aqalka sare ee murankiisu batay aqalka odayaasha see u aragtaa horta marka u horeysa xasano waa ku salaamayaa marka u horeysa kelimad kabtalaan ku dhahayaa baryahan waxaynu kusoo batay maaragtay dukaamadii dukaamadii gadayay farnijarka maaragtay iyo maxaan ku irahdaa alaabta guryaha la dhigsado guryaha lagu quraxsado marka kambaniyaashaan iyo hataa duulankan kusoo qaaday ma waxay maqleen dadka soomaalida maxay jecel yihiin sida yani waxay aad u gataan ama aada u qiimeeyaan macnaha gadashada yani farijarka ku wanaagsayin miyaa ayaantaan miyaa soo korday marka saan aragno nail center iyo waxaan aragnaa iyo belona iyo adduun dad siyaasatu waa iska kaftan sowde haye halo waa ku maqlaya waxa weeyaan walaale talabaad waxa weeyaan codka anagu aan adiga aan kaa maqlayna aad buu fiican yahay laakiin codka dadka soo hadlaya aad ma maqlo oo macnaha codkaasaan uu gaabin yahay macnaha yacnaha markaan ay dadka dhagaysanaya yani programka dhinaca taleefonka dhinaca taleefonka ya dhinaca taleefonka ka hadlaysaa dadka maya xataa codka dadku ku hadlayaan ay kuwada hadlayaan ama microfone ha ahaado ama ha noqdo maxaan ku yidhahdaa telefon ha noqdo adiga waa ku maqlaynaa fasax laakiin dadka yani kasoo qaada haddii warbixin laga soo diro soomaaliya ama meel kale codka kasoo baxayaa gaaban ha macnaha waxaad leedahay qofka meesha lifeka u fadhiyana waa codkiisa aadaa loo maqlaa laakiin codka kale ee gudbinaya ayaa okay waa yahay insha allahu tacaala injineerada waa u gudbinaynaa aad baad u maadsan tahay insha allahu tacaala daawadayaal wixii feedbacka ama wax kasta oo aad ka dareemi kartaan maadaama aad daawanaysaan televishinka waa noo soo gudbi kartaan annaguna insha allahu tacaala markaasi xal baanu ka gaari doonaa khadka kale halo wasalaamu calaykum khadka xiga sidee u aragtaan aqalka odayaasha ee lagu muransan yahay xilligan ma loo baahan yahay halo wasalaamu calaykum calaykum asalaam waa kusoo laabatay mia xasano horta hadeertaa looma baahna in laysku mashquuliyo dadka soomaalida lagu wareeriyo yacni wixii loo socday oo dhan lagu iloobo sanad aanaan garanayn macnihiisa iyo meel uu ka yimid iyo sida loo qeysanayo iyo siduu yahay wuxuu waddanka kusoo kordhinayo haddeer in yacni ujeeddadii la lahaa oo dhan lagu baabiyo lagu leexiyo walaale wax dan nooa maaha sanadka dhisidiisuna soomaalida hadda dan uma aha midda labaad waddankan soomaaliya waa lagu soo duulay waxaa kusoo duulay nimanka la yidhaahdo deeqbixiyaasha oo dacarbixiyaasha anigu aan u bixiyey waxaana la rabaa wiil iyo hooyadii maxaan ku rahaa qaraabi iyo ehelkeed madaxweyne iyo shacabkiisa islaamkii dadkii culummadii islaamka in layska horkeeno oo midba mid kale usa salaamin oo waddankaa la kala diro ayaka oo kale dan gaara ujeeddo gaara oo u qarsoon oo yacni ah tii yacni mucaamaratii u darayd adduunka ka dhacda ayaa waddankaa lagu hayaa waxaa tusaalayaal fiican u ah arrinkan waad ku caddayn kartaa marka u horreysa maalintii u dambeysay oo laga hadlayey in dadku uu shari uu yani waddanku inuu galo maxaan ku irahdaa election ama doorasho uu galo minutkii u dambeeya waxaa lagu yiri dowladda ayaan ku raacnay waxa ay soo saartay therefore dowlad goboleedyadu macno ma leh iyo waxay yidhaahdaan marka madaxweynaha ayaa iska leh kelimadda u dambeysa hadduu yidhaahdo maxaan ku irahdaa macnaha 4.5 lagu saxayaa saasaa lagu raacay isjijiinta kadib in la yeelaan oo u loobi gareeyaan oo ay meelkaska tageen oo boosaso tageen oo aeroport baan dayactirayna ay yidhahdeen yacni sidii laysugu keeni karay yani inay saa u loobi gareeyaan waa la socotaa haddoo maanta oo doorashadii waxay ka dhaman tahay 2 bilood 3 bilood 4 bilood ka dhaman halo khadka waa ka go insha allahu tacaala khadka xiga ayaan eegaynaa barnaamijka 1 minute ayaa iga haray insha allahu tacaala waa soo gabagabaynayaa daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudana meel kastoo naga daawanaysaan
barnaamijkan waxaa fududeysay Nilis Furniture Design, waa dukaan casri oo laga leeyahay dalka Turkiga. Alaab casri ah oo wanaagsan ayuu iibiyaa, alaabta xafiisyada, qalabka kala duwan ee guryaha, intaba waad ka heli kartaa. Haddaba haddii aad doonaysid in aad wax ka iibsato dukaankaasi, waxaad la xiriiri kartaa telefoonada hadda jeer aan shaashadaada kuu soo bandhigno, adigoo ay kugu soo dhoweynayaan gacmo furan dad loo carbiyey habka soo dhoweynta. Fikiri Nails Furniture Design idin sameysa bishamay, miiska qaxwada oo bilaash ah, iyo fadhi haddaad gadato ha ilaawin konton qiimo dhimis ah, iyo miiska qaxwada oo bilaash ah, alaabtii ugu dambeysay 2016, designo cusub iyo samays cajiib ah, si fudud u bixi ilaa ay 48 bilood deyn aan riba lahayn, iyo jiifafkii ilmaha Nails Furniture Design idin heeso oo tayo sare leh. Keenistii rakibidii bilaash ah ilaa iyo meel kastaad degan tihiin UK-da la idin keenayo 7 maalmood gudihiis. Haddeertaan daqsi naga soo gaar sidaad u hesho alaabtan. Nails Furniture Design, 2734 Street, Edmonton. Nails Furniture Design, nolol raaxa leh. Waa tahay daawadayaal, inta ayaynu kusoo gunaanadeynaa barnaamijkii maanta iyo Somali Cable. Barnaamijkani inta badan waxaan uga hadalnaa macluumaadka siyaasadeed ee ka taagan caalamka kuna saabsan waddanka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, iyo geeska Afrika guud ahaanba daawadayaal, barnaamijkan waa farsamadii Bashiir Bocor, Cabdisamed iyo Maxamed Yare. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow telefishinka Soomaali Cable. Shisheeyaha dalalkooda waa ku dhintaan, umana tagno tacsiintoodana ma tagno. Markii 180 ama 200 in ku dhow oo wiil oo Soomaali loo soo diray, oo sababta loogu soo diray Soomaali inay nabad ka keenaan, ku saacidaan dadka Soomaaliyeed nabad inay helaan, ay ahayd hal subax la dilo, howl caadiya iyo dad ajaanib aha dhintay iyo maaha. Mudane ra-iisul wasaare, xolahaasi waxa weeye waa rajaynaynaa inta dhiman ee dhamaystiro. Hadda waxaan u gudbidoonaa habkii loo hirgelin lahaa iyo sida loogu heshiin lahaa dil ayada ayadana wadahadal. Marka dhaqaale miya halkan laga doonayaa oo macnaha lagu dooranayo doorashada 2016 dhici doonta? Wax hadda dhaqaale oo specific ah oo hadda looga hadlayo ma jiro, laakiin waxaa la istisaaleynayaa xowlaha haray iyo waxyaabaha ay u baahnaan doonaan. Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Arrintaasi xasan waa barobagando iyo dacaayad aansan yara lahayn. Ciidanka Kenya iyaga meesha lagu laayay, waxaan ogahay shacabka gobolka Gedo 3 qof baa ku dhimatay dagaalkaas oo dagaal dhacaya ku dhacay, iyo 4 neef oo xoolo ah. Mudane Cabdisalaan Hadliye, mudane Ilyaas Barashiil, mudane Maxamed Cabdi Afey. Magacaygu waa Xasan Sheekh Axmed Cadde. Halka aad naga daawanaysaanna waa telefishinka Soomaali Cable. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow telefishinka Soomaali Cable. Shisheeyaha dalalkooda waa ku dhintaan, umana tagno tacsiintoodana ma tagno. Markii 180 ama 200 in ku dhow oo wiil oo Soomaali loo soo diray, oo sababta loogu soo diray Soomaali inay nabad ka keenaan, ku saacidaan dadka Soomaaliyeed nabad inay helaan, ay ahayd hal subax la dilo, howl caadiya iyo dad ajaanib aha dhintay iyo maaha. Mudane ra-iisul wasaare, xolahaasi waxa weeye waa rajaynaynaa inta dhiman ee dhamaystiro. Hadda waxaan u gudbidoonaa habkii loo hirgelin lahaa iyo sida loogu heshiin lahaa dil ayada ayadana wadahadal.